asalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada warka kooban ee zb oo idinkaga imaanaya xarunta tv ga uu ku leeyahay magaalada muqdisho. qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: 10 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay isgoyska 1-20 Oktoobar ee degmada waabari ee gobolka banaadir. qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa lagu dhiftay kolayo gaadiid oo ay wateen, sida xogtu ay tilmaamayso saraakiil ka tirsan hay-adaha qaramada midoobay ee Soomaaliya. guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir Cali Yara Cali oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu xaqiijiyey dhimashada 10 ruux. Al-shabaab ayaana sheegatay in qaraxaasi ay ku dishay askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kormeer ku tagay xarunta tijaabada hubka ee dalkaasi kadib markii xukuumadda Biyaanyaan ay hawada u dirtay gantaal nooca guuxiisa ka dheereeya, kaasoo ay walaac ka muujiyeen dalalka Kuuriyada Koonfure iyo dalka Jabaan. madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa kormeer ku sameeyey xarunta tijaabada gantaalada ee xukuumadda Biyaanyaan, waxa uuna saraakiisha dowladdiisa uu ku booriyey in ay xoojiyaan horumarinta gantaalada, taasoo ku tilmaamay inay tahay mid guulaysatay. qaramada midoobay ayaa walaaca ka muujisay heerka cadaaladda ee dalka Tunisia, iyadoo dalbatay in la sii daayo wasiirka cadaaladda ee dalkaasi, kaas oo u xiran arrimo siyaasadeed. qaramada midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay xadgudubyada xaquuqul insaanka ee ka dhacaya dalka Tunisia, isla markaana ay sameynayaan saraakiisha xisbiga talada haya ee Nahda, kaas oo ay u soo jeediyeen in uu xabsiga ka sii daayo wasiirka cadaaladda iyo xubnaha kale ee siyaasadda u xiran. wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ayaa fasaxday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ay dabada ka reexayaan, sida xogtu ay tilmaamayso, xubno ka tirsan mucaaradka Filla Soomaaliya, isla markaana horay uu mamnuucay maamulka gobolka Banaadir. qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ayaa lagu faray saraakiisha ciidamada booliiska ee kala ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir in ay sugaan ammaanka dadka dibad baxayada dhigaya taariikhdu marka ay tahay 13 bisha January 2022, si dadkaasi ay u muujiyaan xaquuqdooda dastuuriga ee uu ogolaanayo qodobka 20-aad ee dastuurka ku meel gaarka, sida lagu sheegay waraaqda uu soo saaray wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo saraakiisha u soo jeediyey in ay amniga dadkaasi adkeeyaan. banaanbaxan horay waxaa u mamnuucay maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in aanay jirin sabab dadka Muqdisho ay dibad wax u dhigaan. dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay maanta Arbaca inay dalka dib ugu soo celiso 97 dhalinyaro, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. dhalinyaradan ayaa horay waxay uga baxsadeen gacanta kooxaha magafayaasha loo yaqaano ee lacagaha madax furashada ka qaata dadka taariibka ee maraya xeebaha dalka Liibiya, waxayna isku soo dhiibeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli ee caasimadda dalkaasi. madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay wakiilada dalalka Qatar iyo Turkiga oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. madaxweyne Saciid Cabdullaahi Hidane ayaa magaalada Muqdisho kula qaatay danjiraha dowladda Qatar iyo danjiraha dowladda Turkiga, waxayna si gaar ah uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa hirgelinta heshiiska golaha wadatashiga qaran uu ku gaaray Muqdisho, isla markaana dhigayay in doorashada golaha shacabka Soomaaliya lasoo gabangabeeyo 25 bisha soo socota. madaxweyne Dani ayaa labadan dowladood la wadaagay dareenka Puntland ee ku aadan arrimaha khilaafaadka jira. guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii koobnaa idinkaga imaanaya xarunta ZB ee magaalada Muqdisho. waxaa dhanka farsamada ka qaabaynayay injineer Cabdicasiis Maxamed Shiil, anu cawle waa idinla socodsiinayay. nabadgelyo.